waa tahay dhegeystayaal haatana qaybaha kala duwan ee baraha bulshada waxa waayihii dambe ay ahaayeen kuwo dad badan oo Soomaaliyeed u sahla inay ku gudbiyaan fariimaha iyo macluumaadka ay doonayaan inay gaarsiiyaan dadka ay khusayso balse dhanka kale waxaa baryahan soo baxay dagaal oogayaal cusub oo ka faa'iideysanaya baraha bulshada oo inta ay toos u soo galeen muuqaalada tooska ah ee qabiiladooda amaana kuwa ay u arkaan inay kasoo horjeedaan markaasi aflagaadeeya haddaba madaxa laanta af Soomaaliga ee BBC-da Cabdullaahi Cabdi Sheekh ayaanu arintaasi kala hadalnay Cabdiraxmaan Xaaji Cadow oo wareysi la yeeshay ayana ugu horeyn weydiiyay bal inay jiraan qabqablayaal hor leh oo aanan hubaysnayn oo Soomaalida u soo baxay dabcan Cabdiraxmaan oo si hadii loo fiiriyo waa lagu jawaabi karaa maxaa yeelay hadii dadkii baraha bulshada qofkii uu soo fariista waxa uu ku hadlayana ay cajiib yihiin dad badan ay u soo galayaan runtii oo waxa laga yaabaa qofka wax wanaagsan sheegaya aanay dad badan daawanin laakiin qofkaasi ay dad badan daawanayaan marka waxaad is leedahay nooc ma saameyn ayuu leeyahay qofkaasi marka laakiin dadku wax indheeyo arrimaha bulshada ku takhasusa waxay leeyihiin dadkani waxay u badan yihiin qurbaha dadka daawadana waxay u badan yihiin geeska Afrika marka inta badan waxay u badan yihiin dad qurbahaas ku nool oo doonaya inay saameeyaan ama saameyn weyn ay ku yeeshaan dadka gudaha ku nool marka waxaan arintaasi ka hadlay Maxamed Sacad Muuse oo taxliiliya arrimaha bulshada sidan ayuuna leeyahay bariyaan dambe waxaad moodaa dadkii qurba jooga ahaa inay u badan yihiin dadka social media ee soo fadhiistaan waxay doonaan ku hadlaan dadka qurba joogii waxay u qaybsan yihiin dad bilaa camal ah oo cayr qaata iyo dad xiriir qaxootiga isaga jira iyo dad aan hawl kale hayn ama retirement marka iyagoo waqtigoodii ka faa'iideysanaya ama dilaya ayaa waxay ku mashquulayaan 90% inay social media isticmaalaan iyagoo arrimaha qabiilka waliba xoog uga hadlaya oo dad masaakiina oo dalkii jooga oo muddo ka maqan yihiin oo inay warkiisa hayn isku diraya oo saameyntaasina aad moodo inay imika baryahan dambe xoog u sii xoogeysanayso waxa ay ku yeelan kartaa in qabiil la isku maago ama qabiil la isaga hor yimaado waxa xitaa aad moodaa in madaxda oo kale si sharci darro looga caayo Facebook inuu qabiilkii dib u soo nooleynayo oo aad moodo in la adeegsanayo arrimo qabiil iyadoo social media la marinayo taasoo sharcina ku cid hawshaas oo wax ka qabataana aan wali jirin kaasi wuxuu ahaa Maxamed Sacad Muuse oo taxliiliya arrimaha baraha bulshada bal Cabdullaahi dadkan hadaba maxaa arintan ku kalifa su'aashaasi dadka maaragtay ku takhasusay cilmu nafsiga siyaabo badan ay uga jawaabayaan waxay leeyihiin dadkan isku dhex jiraan ku wax qaataa oo waxa laga yaabaa in lacag lagu siiyo qofna waxa laga yaabaa inuu nafsi ahaan u liita oo kalsoonidii ay ku liidata marka waxa laga yaabaa in dadkaasi daawanaya iyo waxaas uu sheegaya uu kalsooni iyo awood ka raadinaya marka dadka qaarna sibay u xanuunsan yihiin oo laga yaabaa in maaragtay xanuun kale uu jira waxa arintaasina aad u faahfaahinaya Dr. Cabdiqaadir Xuseen Warsame oo isagu aad ugu takhasusay arrimaha cilmi nafsiga waxa weeyaan horta waxaan waa wax muddo socday social media-ha arrimaha ka socda waayahan dambe marka dadkii waxay isugu jiraan dhowr nooc qaar waxa weeyaan horta waa dad caafimaad qaba oo laakiin lacag qaadanaya waxaas sameeya leeyahay oo ka sameynaya qaarkood waxay qabaan anti social personality qofka social waxaan ku yahay xuquuqda inuu ku tunto dadka xuquuqdooda inuu ku tunto sharciyadii maaragtay iyo waxyaaba bani'aadamka ay dejisteen oo dhan inuu jiro dhib kasta intuu geysto oo hadallo uu yahay xataa intaasoo qof ay ku dhimato ama dad badan dhibaato loogu geysto dad uu kiciyey حتى وسكشلاين قاركود وحويان ويسلحوا يهين مركو حيسلحوا attention بني آدم كسوت جيلو ووحنا عادي هين سماء وحكو هذا قاركود ولا حمسين اسكو دف يعني كعين خلدنا وأسمس إني ضد كباط أنا أما ضد كحقوق وقتلتوا وحكوا في عنها فاس كل وجهني هنديك قالوا وحوي دراجس استعماله وقفك دراج استعماله العقد يرسيه وحوال لو دشسنكرا kaasi wuxuu ahaa Cabdiqaadir Xuseen Warsame oo ku takhasusay arrimaha cilmu nafsiga